iyadoo lagu jiro maalmihii u dambeeyey ee bisha barakeysana Ramadaan, suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysana si weyn looga dareemayo u diyaar garowga Ciidul Fidriga, oo dadku sii diyaarsanayaan agabka ay maalintaasi kula farxi lahaayeen. Ummadda Islaamka ayaa waxaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Soomaaliland oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Waxay u soo bandhigeen dhar, kabo iyo agab ciideed oo ay ku xardhan yihiin waxyaabo lidi ku ah diinta Islaamka oo ay ku qabteen suuqyada Hargeysa. Baaqo kala duwanna u diray ganacsatada soo dejisa miciishadahaasi. Waxaa kaloo ay ka hadleen dhacdooyin maalmaha ciidda ka dhaca gudaha dalka, bulshadana ka wacyigeliyey siiba dhallinyarada oo ay sheegeen inay sameeyaan waxyaabo anshaxuma. Xaaji Cawil Xuseen Cali, guddoomiye ku xigeenka guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Soomaaliland, madaxa wacyigelinta ee guddidaasi Cumar Awxaashi iyo Sheekh Maxamuud Xasan oo siyaabo kala duwan u sharaxaya arrimahaasi waxay yidhaahdeen: dadka uga degeyna waxaa ka mid ah waxa jiraynu ognahay marka ciiddu ama soo dhowaato suuqu wuxuu noqdaa cidhiidhi. Nabadgelyada in la ilaaliyo ayaynu maaragtay arrintaa iyadaa ka codsanaynaa dadweynaha. Waxaa jira maaragtay waxyaabo soo baxa oo dhallinyaradu ay ku kacdo, sida fasahaad oranaya tumasho iyo hudheello habeenka, dhar khafiifa oo ay qaataan habluhu, inamadoo sixun u xiirta iyagoo badda qabta oo ay baddu soo liqdo oo yidhaha baddii baynu qabanaynaa kusoo ciideynaa. Waxyaabahaasaa ka dhasha, waxyaabahaasuna wax shareecadeena iyo diinteenu ogoshay maaha. Walaalayaal, beryahan dambe waxaynu aragnaa dad alaab la keeno ama garamo ay ku qoran tahay karooski ku yaallo Kristanka, waan indhahaanu ka qaadna. Kabaha waa maqlaysan awqaafta cishadii dhaweyd halkana lagu keenay, anana awqaaftan lagu dirnay. Iyada awqaaftu wax ka qabatay ee ah in laa ilaaha ila allah lagu qoro halka lagu joogsado, hoosta lagaga qoro dhulka, waxaas waa waxna lagu dayayo inay lagu qiyaasiyo wey, bal inay gartaan iyo inay ka xanaaqaan iyo inay waxan fahmaan rag baa lagu dayayo, waa alaabna lagu dayayaa wey. Islaamnimadeena lagu tijaabinaya sidaynu ku nahay. Marka arrintaana qolada baayac mushtariga waxaynu ka codsanaynaa ee alaabaha keena inaanay arrimada caynkaasa markay wax soo iibsanayaan waxay iibsanayaan iska hubiyaan. Aanu leenahay oonu dadka muslimka ah ee ganacsatada aanu maanta maanta ku gubaabinaynaa dharka khafiifka ah ee cawra maqarista ee aan maanta waxay ku habayinba aana jirin ee qaawsa dejalhabiib bayn isku ogeyna maynaanan cawra maqaris isku maynaan ogeyn taa la joojiya baanu leenahay. Anshaxa adir baxognay bilayskana waxaanu leenahay iyo qolada nabadgelyada waxaa lagu jiraa ayaamihii ciiddii baa afkayna soo saartay. Markii hadda tahay waa markii dhallinyaradu basaska kareysan jireen rag iyo dumarkaba, waxaanu ku gubaabinaynaa bilayska inkaantiroolrada ilaa berbere la joojiyo la dhigo oo aan gaari hable iyo inama sida aanu inaga dhaadhicin ila waa fasuq walaalayaale. Xitaa waxaad odhan karaysaaba yani noloshii bay isku cadaabeenba isagoon ilaahay aanu cadaabin ba ilaahay noloshii isku cadaabin, yani maradan ay isku dhejinayaan, maradan ay isku dhejinaya ay laleeya bacba lagu gashanaya. Marka hore ina magaraasa taasi waxa weeye de isagoon ilaahay ku cadaabin ba is cadaabeen. Tagala dhallinyaradii waxaan ku arkay had iyo jeer kooxooyin inay u socdaan kooxooyin, koox kooxdaasina nabadgelyadeenna ayay aad iyo khatar ugu tahay, khatar ayay ugu tahay. Marka waxaa dhacaysaa in madaxda qaarkood inay moobalada dadka ay ka boobaan oo dhallinyarada ka boobaan oo magaraasa ay had iyo jeer meelaha midmadow ay had iyo jeer habeen oo dhan meel madow bay fadhiyaan oo nabadgelyada ku khatar ah. Marka dhallinyaradaasna in la waaniyo oo magaraasa qof waliba mas-uuliyaddu cid qudhama saarna ilaa madaxweynaha iyo ilaa ka guriga jooga dhammaantiinba rag iyo dumarba waa mas-uuliyadeenu wasaaran. Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, Telefishinka Caalamiga ee Soomaali Cable, Hargeysa.